السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإذن سلام دماء ولا لها كجرة مكة إسلاو جنل ومركة له إي مغال غروح بدن أنا قوى عافي ما تغبا إذن كسيتهين حالكين إي ورمى أخبارتين دق دق متهين ما شاء الله وحان إذن وضع ألاب غروح بدن كفا إيديستا مركة أوريس لكن جنل كسبسكرايب صار قنبليل كفورو إلى جوج هدي آذن قنبليل كفورنين صاحب من منا قد دونا او مي اركيسيد او فيديو كان سو ديغا ما اركي دونتيد بيكوز هدا سبسكرايب دي سارت اسكا سوتيد كامبليل كان افرونين اركي ميسيد فيديو يدي ان شاء الله وحا رجي دونا انا كامبليل كفرو دونتي ورا هدا ايلا جوجتنا وحان كوليا ثانك يو لايك تو مهم ان كوليا لايك تي سار هدا سبت هنا سو دوو وا ماركلا اي فيديو قروح بدن سداسا او قروح بدنا دونتا وا وجيدا سحن كان يا وحيد دوحة يكو دادال دين بالغور راح دي سوامالي هوري او تيري دي جيركو او مايا هاي هلا محال لها النفقية يو ان وان نفقدي يو عبيتانا هاد دوحان شرحا يوا قدارتي ايه هالكاس قدود كي ايوا بيتروت كان كالينتا وا محال لها سيدا او جيد دين بفرولي كوي ايو كاروتو اي ابالغاي انتا سو ساحن كاكو مايا هاي ان ما شاء الله تبارك الله دي انت هدا اسكو قبطو اذا او باهن تعمل مسكح هذا جوستين نقيه مين مرقاق وحو اشاقين عان كودا هاي لغا ما شاكيان عان كودا مفانت وحي اعبار فريق ميسك الهادك اللو دحتا واسو حسو سنين ماشا محاكو جرطلو هل كان عكدران ما شاء الله هل كان هورتا محال ده هاي سيدا او جيد دين با جاي السيدا اي وجرو عبي تا ندا لغوشي تا محال ده هاي وحالو درسدا قدارتا وحاكو درسا كرتا مشاريدا wax uu diidaya male halkaasay ku wada qoran tahay wixii fitamiin ku jiray inta laga ma sheekay karo aniga marka koobkan hadda aan kor u sido ku qasan yahay saaka la seegiyan qastay ama habeenki markaasii seexanaysa qasanaysa hal qaada meel ku shubay biya ku qase waa la dhigaysa subax asoo jiijid ma xal u maleysta soo kace so sida saafi aan ina samaysid adkay bismillah ma anta waween marka وأجدين عبتانكي وأدين شرحوها فرت دايرة دان تاقويا ور هالكا هالكا ساكويا لوا كاسا قدار تساسا لو قدر سداسان عبتان دار بتسان وغشيد دين عانكا لو حوايا دار بتد مشاري انت وحوا في التمين كي اندوا وأجدين أمالينا هالكا سوا كاسا ومغنيسيوم كي ايو اي وروح كستان كلها اكلو ميسترن ماشي فيتامين اي انا مشرحي كريه سو قدو اي شرحو اي فيرسو اي كدرك كداك درقينينا ودق وحمق للهينينا tabar ma kuu hay ma hohe adana sidaasa busta ugu hoos jira waajife maxaal dhaan maba soo kacaysid ma ho marka soo kac oo soo kac oo soo istaagan ku leeyahay hooyo isku roonaa hooyo hadaa tahay waxa waaye halkan marka ana hadda soo shiidana soo gata soo mira miraana wuu jiraa hadaa rabtid kaa rabtida soo qaadane de ma aha laakiin hal maalin inta cabta ama laba maalin bismillah bustiin bak soo baxay ani host waaba sarirta ma bak soo istaay kari aa wixii la sheegaa in nafaqada waxas ma jirtaa baa wax ma ku sheegaa hadda soo gadi tabakad ka sadad dhimaysa bakad ka labaadan ku dhaayo ma host jiri kartid ba busto ma fahanta marka soo dhadhawaada walaalaha waa in la isku baabiya oo la iscanaanta oo ka kacaliin yira fadhiga sooma ka faa'iideeyso hadaadan gambaleelka furana faa'iidada ma ka islaaw yaa islaaw dum arkay sidan ku dhafa idada ay ku soo dhigayso ay ku dhinac mareele marka waa kanaha hadda halkaasan isku geynaya wax is diidaya male jirkaagay ku galaya waxaan dhan dhigaaga ku dhashan shan oo naqahaaya betroot kas ama baytarafna way dhan Soomaalida hatta dhaqtarka dadku u soo qoro dhiga iyoba ku soo celinaa ku dhaf 5 minutes Soomaali hadda wuu buuxiya awl ma ooli jir wiligay Soomaali ma ku arkay jirin laakiin saada markaan tago waa ku soo arkay ad loo gadaa waa arkay ma aqaan in qudarta dibadda laga keenay inuu dalka ka baxo aan ma sheegi kari halkaas koob caana dhab ku siiba u jeedin Soomaa koob caana marka aniga waxaan is leeyahay adeeg inay naqdan wixii la cabi karin ma fiicno hadaarati waa iska dhaafi kartaa biya aan ku sii darsado si ay aado wuxuu u naqana smoothie xooga jilcana karaba waa kanaha marka jaay seedka asagoo halwadi oo halwa hilaal maal dhig jira amal u jiijid ma marka waxaa loo baahan yahay in habeenka markaas si saxaysa qasato ama subaxii marka waaga bari alsiiga asoo kacdid qasatid saas uu naqana laakiin marka qasaysid biya biya caadi waa soo saas inuu jiijid maal rabaa mujeeda waxaan ku dhahay musqusha gali jirkaaga faxfaxu naqaha
jabiib baan naqanee ani war maa wadaa war ma maqashiinba laba dhagood duleelo maba idinku yaallaana umalayhaa idinka war sameesta war kakaca war ha neeftuurina neeftuurkiina intaga joogi la ahay war heedhe naga daayahoo soo gatahoo sameesta midda kale inta waxaan wax weyn maba ahaanba lacag weyn ma joogaan waxaa arkay tufaaxaa soo gaday moosaa soo gaday liinaa soo gaday karootaa soo gaday kulli talaajaday kaaga bululayaan ma balendarka ku shub ee shiid ee cab maxaa war idinka see wax idinkugu sheegaa almuhiim aniga war maidinka dhaafaayo ma idinka daalaya intaa kasoo kacdiin waa idin sugaa ma fahanteen laakiin ha ii jiifin hoo soo kaca hadda waa soo shiidayaa sidou naqdana waa arkaynaa okay smuud waxaa kasoo baxayaan ku dhahay dhegta dhegtaan ku dhaha dhegta ka dhadhamaayo cunug hadduu calooshaada ku jira xataa kurow ma rabaan ku dhaha saaska kuraayo ma fahanteen haddii adiga aa sii socoto bustaa ku hoos jirtana waa soo istaagaysaa waxaalale islaantan dheelme subax walbo socoto xoog badanaa ma fahanta ilay eberkaaga dhigaya qolowalaha akhriso waxaa nacab ma fahanta ilmaa kor iskaa rabo waxaa la rabaa hooyo jagjaga inaad naqato odaga manow kibir keeno waxaa la rabaa inaad adina sanka taagtid oo iska celisid oo xoog yeelatid laakiin adoo xoog lehen markuu ku aragi ma aragtay yaa wuxuu leeya tan xoog malabe xeeta ma fahanta marka waxaan ku leeyahay odagana sii xoog ha yeesha asna laakiin number one naftaada waaye odaga jidkaas markuu ku aragay xataa smuudi iyo meel wax lagu shiidaya isaga oo sii dalbayoa jeebkiisa lacagta kasii baxsayo islaanta laakiin inta soo gada talaajada ku aruuriso ku balolaan yaa ani wallahi waa soo gadi jira waa iga baloli jireen laakiin hadda ma jirto toban iyo shan maxaa la dhaha baleen dharoo kale nuucahan soo gatay garrow midda hadday qaylis midda kale ku shiid maxaa dhaca dhibkaas marka waxaa idiin sheegaa sheekadeyda ani hadalkayga kaftan ma ahan rurunaa idiin sheegoha intaas hadaa cuntidan ku dhaha iyagaa u ekaahaysaa iga qor ani meel iiga qor marka isku roonaada hooyadayay isguulaa tahay waxaa tahay jaamacad waxaa tahay baarlamaan waxaa tahay madaxweyne waxaa tahay ra-iisul wasaare hooyada wax walbay tahay waxaa tahay maxaa la dhahayay macalinkii war wax kastaa tahay marka hooyada wax kasta aheeda markay kici weyso yaa kaca cid kaceysa malee kacan ku dhaha anaga inaa iska cinno waaye kaca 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 shiita biyaa waa kaasahaa wax ka qurux badan male sidaasay kugu qurux badnaanayaan sidaasaa adina naqanaysaa jirkaaga saas fururyadaada saas u ekaanaya ma arkaysaa waa lagaa subkanaan ku dhaha saas gacanta inta lagu mariyo waa lagaa subka karaa adaa cabtid waxaas laakiin hal maalin ma jirto sheekadeeda hal maalinaan jaaysiidka cabee waxmaba ka dhiifin aaw wixii ku jira oo maxaa la dhaha adduunka ee sheegaysa maka islaam ma jirta abaa way ka buuxdahay cab isku qabo subax kasta markaa soo kacda ilaahow xabad kaleenta ha cuni hadaa rabto waxa quraacan hadaa rabto tanaa quraac iyo waxa kuu eh ma fahanta iyo fitamiin wax kasto marka isku qabo kakac fadhiga isku roonaaw intaan ha la cabo qoraxadaa laga faa'iideysto qabowgi aan ogaaya soo socdo waddanka dadka joogow lamadaada karoota soo qabso xabadaada mooska hoo fareeshka hoo afkaway kasoo go-da qabso balandharka ku rido garrow isku giddiyaan ku dhaha biyahaaga koobkaaga biyaha ku shiida minaa caana haysati ku shiida minaa waxaa haysati ku shiida laakiinse maxaa la dhaha meeshaana ku bululee iyo maalaayacnigaas iska dhaafa hala isku roonaada insha allaahu dee wax kaloon sheegaayo malehe fiidiyowgan fiidiyowga ku xigo intaan ka keenayo ha iga teginoo gambaleelka furoo subscribe la-aanna ha ifiirsanin waa lacag la-aan gaalkaa lacag la-aan ka dhiga dagaalka iiga hiilihaysadna khayr sooma wadide waxaa idinkaaga tagay khayr iyo barake. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.